dagaalada ayaa sii xoogaysanaya oo ku fidaya gobolka amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo militariga. Dadka ku nool labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka, caasimadda Bahar Dar iyo Gondar, oo ah magaalooyin taariikhi ah, ayaa soo sheegay isku horimaadyo xooggan. Dhaqdhaqaaqayaasha iyo warbaahinta xiriirka la leh maleeshiyaadka deegaanka ayaa sheegaya inay la wareegeen qaybo ka mid ah xarunta gobolka, balse waxay sheegayaan in ciidamo badan ay ku sugan yihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo xarunta TV-ga dowladda. Duulimaadyadii saddex magaalo oo gobolka ah oo ay ku jirta Lalibela ayaa weli hakad ku jira. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale sheeganaya inay maamulayaan magaalooyin dheeri ay ku jiraan xarun warshadeed oo 130 kiiloomitir waqooyi ka xigta caasimadda dalka Addis Ababa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.